horta aniga moqor waxay ugu dambeysay 2002 waxa laga joogaa hanu maney 22 sano baladkan baladkan ku dhashay waa oo dugsi quraan ku bilaabay adduunka meel aan ka jeclaa lama arko intaasna waa ka maqnay rabitaankayga na uguma maqnayn dalkana ma jira dibaddana ma jirina dalkan joog waxa wiil iyo walaalkiis isgafsiyay oo waalidii ilmiis isgafsiyay oo meeshaan aan u ma waayna cadawgii haystaa kuuka oo shabaab ahay hadduu cadaw ahayn ninkan saldanada ku haysan dibna dadka aan ku haynin islaanimada aan ka soo horjeedin ma kama maateen islaan lagama baqdo horta shalay markaan doraad markaan imaaday dareenkayga shucuurteyda siday ahayd ilaha og aad aan ugu faraxsanahay 15 sano waxaan ku talamayay adoon moqokori tagin maatii alle kuu imaanaysa waana nasiib daro in hooyada hadday meesha ku xanuunsataa aad u imaan karin oo aadan waalidkaa u tagi karin oo aadan deegaankaaga booqan karin oo nin deegaankan u dhalan islaanniman aan kaa xigin dowladna aan ahayn oo ku amar ku taagleynaa anaga 15 sano meesha aan moogeynay dowladnimadan ku jirnay waa shaqaysanayna magaceennu aniga shakhsiyan kor inuu aada moogeyo weligii hoos maadi maalin maalinta ka dambaysa laakiin waxa meesha ka maqnaa idinkii ahaayeen ee inuu nin magac yeesho iyo inay ummadu magac yeelato hortiya fiican maantaad magac ma leedihiin maanta idinkuna sarraysiin aniguna hadda idinka aan idin ka mid ah qaraaboy meeshaan wixii laga soo maray waa ogtihiin waxaad ogtahay ma kuu sheegay annagu meeshaan u joognaa hadda sababta muddaan moogeynayd waxaan u malayna tarda waxaa noogu dambeysay 1 sano adig 10 bilood ama 9 bilood meelahaasaa laga jooga markii carada aan loo soo dhowaaday oo ilaa mabaax la tegay kadibaan annagu meeshaan ka tagnay oo isdhahnay wixii waajahaysteen culayskii xooggiisiina waa kacay sababta hadda nagu soo celisa dalxiis uma socono waa la socoto inuu cadowgii markuu dhinacaas bari jiray waa sii sikanaay ayaan dhoweed waxoogaa khalkhalaha dhacay iyo waxoogaa yaroo dib u dhaca waxaan u soo orodnay waxay tahay dib u dhacaas dadkeenni waa la yaqaanaa waa lagu dhex jiro ama tashush lagu furaho meeshaan dowlad guulaysanaysa ma jirtee haddii dowlad guulaysa waynsan dadkan shacabka ah oo cagtaa la marine nin waxa jira ma ogtahay baadida maxaa la yidhi nin kula raadini kula daday gaanda kaa badan oo inaan weliga heshaan rabin aa jira soo maa waxa aan rabno qof aaba rabinba ilaa ninkii 15 sano keligiis meeshaan ka talinaya oo gabadha gabadha ku jirta qaadanaya oo xoolaha qofku rabo ka canshuurinaya oo nin edaerkiisa aniga iyo dabageed iyo cabdifitaax iyo xildhibaan dhagow inii faarax kuushin aan meeshaan imaan karin horta wixii keligiisa u rabaa meeshaan inuu ku cunuu dad ka racdaystu rabaa ma isagaa meeshaan noo raba mana dheera nin duur jira horta yuusan hooskeeda ka bixin bini'aadamku qiimaha waxa adduunka ugu jecelayho nafta dhiigga ah oo maalka oo horta xornimada iyo sharafta iyo haybadda u horaa annaga meeshaan waxaan u maanay halgankii inuusan khalkhalin inuu hore u socdo inuu xoogaysto difaaciina inaad xirataan adduunkana nin difaacahu dal ma xureeyo meelna ma tago sidiisaba adduunka difaac gurigaana ku jira geedkaas ma tegaayo dal laguma xureeyo mana ku xureeyo qofka adduunka dal difaaca ugu weysan xeerarka militariga ama mabaadida militariga difaaca ugu fiican waa weerara la yidhahdaa qofka haddaad tiraahdo sideedaba difaacan gala waxay lamid tahay isagoo xabsi u gashay annaga marka ugu horreysa hortana difaacaan ku jirnaa marka labaadna cadowgeenu intuusan noo imaan waa inaan u tagna meeshaan waxaa idan ka xiga adaybaal iyo soomahan iyo biicalaal axmed haddaa idinka biiqbiiq layda ka dareemay nimankaasu meesha ma joogi karaan nin garabkiis aan la taagnayn oo aanan la lahayn anaa kula joogay ha tegin oo aan dagaalka looga hormarin horta u meel jooga idinkuna iskaashta dadka deriskiinaana kaashta shabaabna kow soomaaliya collo yah haddii laga soo tago dadka soomaaliyeed ee isku deegaanka ahoo isku xiran oo xaggana shabeellada dhexe idinka xigta oo xaggana idinka xigta galgaduudoo dadkaas isku deegaanka oo deegaankiisa uu haysto cadow qaas u yahay
hadii laga soo tagana idinku idiya sideedaba hawl adiga ku taalana qof islaameed inaad wax weeshidna sax ma qaraabo anaga meeshaan waxaan u maanay anaga uurkoolaanahay maxaa san ku soo balanay hadaanahay awale iyo madaxweyni Soomaaliyeed ee dad fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaankana la weego dadka galguduud degano wabxa ugu horeysa ay ku jirto war xoolo dadka degan oo ku jiraan oo warkan ayaa qarinay habar gidir iyo abgaal iyo murusada iyo xawaalo waa soo balameen koow inaysan dagaalka iskaga bixin difaac isla galaan difaacna anagu ma rabnaa nimankaani anaga labadeena mid waa inuu dalka u haro sideedaba dadka in la isku dhex rafaadiyo ma waa araf ayaguna xagga haday joogaan internet dhiigbax unbaa ku jiraynaa Sooma waa inaan go'aansanaa labadeena shabaab iyo anaga ama shabaab iyo inta la halmaasha midkood dalka inuu haro annagay nolol iyagaana kala dhex jira ayagay annaga iyo wanaag iyagaana kala dhex jira adduunkana iyagaana kala dhex jira deegaankan dadka ka soo jeeda dibadda jira hadii boqol door laga qaadi kaliya iskool loo dhisi karaa oo loo dhisi karaa jid oo loo dhisi karaa waxaan ku dhahay isbitaal oo horumar la gaarsiin karaa laakiin nin meel gubanaysa maalkiisa gelin lama jiro nin la fiis iyo naftiisa keenana ma jiro maba dhisi kartid ma wax aan ka qaban kartid lama arko waa la qirxina hadda maanta meesha qaraxa inta uu ka soo socdo leh war adduunka nolosha dadka bini'aadamka ilaahay wuxuu yiri qofkii naf badbaadiyana adduunka dhan inuu badbaadi uu lamid yahay qofkii naf dilana inuu adduunka dhan baabi'i uu lamid yahay quraansha haddaad biyo siiso ood noolayso iyo ey iyo wax lamid xayawaanka ajir lagaa siina noloshooda nin ummaddaanu inay baabada daba socda ka war danna rajo ka qabo so waxaas waa axmaqnima soo ma banimakaas islaanna maahan bini'aadanna maahan waxaan ku fikirinaya waxay ku fikirayna shaqo iskuma laha meeshaan hadda haday joogi jireen annaga ma isugu maan karin idinka ma isugu maan karin waxaan maqli jiray berigii horeto nimanka inta naagahooda fuula iga soo xaraari leh wallaahi billaahi tilaa ayaga kuwaasoo isku mid wax islaamaan la maarko hadda saas maamar ku joognaa annagu diyuusnimadaas maan qaadanaa qaraabay marka annagu meeshaan waxaan imaanay waxay tahay koow annaga muwaafaqaan nahay idinku inaad muwaafaqa noqotaan annaga idinkuna wadajir aan muwaafaqo u noqono annagoo wadajirna iyo dadka deegaanka aan muwaafaqo wada noqono maxaan ka noqonaynaa dilka shabaab iska dhicinta shabaab soomaaliga waa gun maanta inaan xurayno anaa xura guriga geeskaygan waa gubana war ma hadduu xitaa annagu intuuna nabad siiyo ii sheegeen maxaan ku dhahaa meelaha kaleeta u gargaraacanayo oon dhihin ninkaan nooma soo socday nima noo soo socona uma soo socone uma socona aan dhihi lahayna asaan kaa yeelinba intuu kasoo siqa xagga wabiga jinkiisa laga sheego kasoo shiqa xagga kasoo shiqa meel aldhigi mahaa nin meeshii mucashu maxaa la yidhi wadooca meeshay meeshaan nimakaan in macluul ugu dhintaan rabaa qaraabi marka soo dhawaada annaga meeshaan waxaan u maana waxay tahay dalkan horta xoreyntiisa saddex nimaa mas-uulka afar ba dheh laakiin saddex asal oday cali jeyti la yiraahdo oo dadkan hogaaminayay oo dagaalka waxaa la yiri neef hadduu ruqdo waxaa la yiri moogtahay ila kacsha nin ilaal raab soo ma bishaar afey oo muqokurina yimid ninka la yiraahdo cilmi hagar oo meeshaas nabadoonkii ku dhintay xasatuure raggaas horjoogayaasha ahayn inteenna kaleetana kulli waa kaabayn annaga waxaan u baahannahay iskoolka maqokuri magac mal hadduu leeyahy hadduu lahaynba horta cilmi hagar in loo bixiyaan rabaa dugsiga hoose dhexe ninkii waa dhintee taariikhdiisii magaciisa un baabaan meeshaasna anaa keenaya taallo weyn oo cilmi hagar looga dhisaayo maxaa kuu soo haray iskoolka tardo ama isbitaalka maqokuri iskoolka tardana anaa wax ka abaabulaya shiiqanaa gacan ku siinaya asagana waxaa lagu magacaaba xasatuure intii kaleeto xuseen maxamed xuseen axmed ku jiro rag kale ku jiro meelo kale lagu magacaabana waa keeni doonaa haddii la yiraahdo maalmaalmaha ka mid a tarda imaaday waa sheego waxaan idhi aniga dabageed waana la xantaa ee xantan ma naga bi'inaysin mase waxna laku sheega aa rumaynaysin waa laydinka bi'inaa la yidhi shan biri kama soo wareegan adugu sitimaan aheedaan ma lix maalmood toddoba maalmood aheed markii lagu kor caweeyey maydkoodii ceel hareeri annaga waxaan rabnaa
عيل هريري أنا وحي إله مت هاي علم هجرين لو عار ماشى سنين اللي راح ستور وأرلا وأرلا الدجال كمالته وكبل على جيت وبل يبرج وجا ماشى اللي رادو ما طبعاً أنا مال الأوير وهاي حسنو عيد كمان دوسك أثا اسمه قلني جوهر أنا كجوجا هويري عيد كان هايو بقول بقول يكونتون لا بقول مدام هذا تقف قفت ما غاهي الكرتان هذا لا بقول واجي كرابر ماشى وح إلهي نقص يبع على جيت أتك الدجال كلاجل جيت كبلد وين إيه ما طبعاً إنا تفرتيد كشغي وكشغي نوري لكن هدنا هدي عن دولة أجلس رئيس ودواين أتج ودواي وحان يري ويل كان فصح دجال كاسن حلا لجرو والله إن بنشيجين ودواي وح يري مدحوينها أجلس رئي أنا واقبا وأنا قبكرنا مدحوينها أتج حس الشغنا أتج مدحوين ويل كانوا دجال كا وكبح كريا أسرع أنا كونفيرميشن نسيه فصح وفصحين يوير حسن ماشى سو حسن كسب اللعبة حق أنا ماشى كل أنت وهو تجي إيش يعني قلعت أنت وصل قلعت كتير وحن يقول در دار ما هو كدر دار أنا مالي راه هوتيل دكالة أو ربارك تعال حسن ورهن واسع ده أقول ما حاس لي هذا وحيرني وماشى سدان عادو لابد مدواء دتك أنا وطي أنا جاي إني سمت كسر نقم إيه إن الشباب متكل لقى أركن لابد أسمدواء يقول لابد أنا حاكم غاوير هدان أنتو يقول حدان لنتو در وح أنكسة مين أنا ما هو والله حدان لنتو قبيل كيجا مدحيجا مدحود إيه سومالي مدحود هلقك سومالي حدان لنتو ماشان كودي مال كلير إلا جيموجي ييسن حدود دقالك ويلين ييسن قبيلين حلاي عروير وأنا والله بالله تلا أنا بين شيء لبس مقبو حدان لنتنا أنا حق تاجنا كل لنت بوحي أطلع لأنك يقد بع أمان أنا وحدات نتمشى هذا كله أنت إن أنا أمان أنا قباه وير وح عيب أطلع نيك قد بيع نبي وحن قبنا دت كيس سومالي وقفنا أو أنا جن نقد شو وقفنا هل جن كان كم قبل هل جن للسياسة ذين كرو أو لقى مير مير كرو أو للسياسة ذين كرو أو قفل وقلوا عن كرمه قال الصومالي أو إذا كفي عن أو إذا كجيسن أو إذا كركسن أو والله يسن كل أفلان نزجر مرك قرابوي دفاع كلي اللي إذا كان مرة بدل دلك إنا حريصين على الكهرباء حد هذا دلك حرينين إذا كحر من نغني إنسان ما ألدوه طور هذا لو ما يديها لا أرد أجرت هو يكمل هاي الجوران ورقفكم مرك ودتك جوابنا ماشي لقى شهرته أو ورك لقى أنا الجوران ودل أدو سومالي وكسولة ما أدو وكسولة ما دهينه ماشي أنت عنين محاسة هاد بقرتوه هذا كجري جرت قال عدو ذاك قلنا ما كتجن مسك ما تجي أنا يعني ما هيران ما قال عدو ذا اللي قارن أو بقرتوه ذاك كجري تاجر أنا هذا الكلام لا قلاي أنا هو جوران من عن إني سولان من جعني لكن بقرتوه جري جرت ما ماشي كبح إني تاين أيقون وأقين أدون كنا سومالين وأقطع سوما أنا هون هذا ديجان كان أنا قال ولاهنا مكاني وحنوبة هنا إن سيدي شبابك أو أبارك عي أما أماشا أغتك أنك أنا أغتك بكوز أنك أيوه سلمة لين نركان سوما وجوران كحمي يقمع هين هدي نفسدين ولا له وكره لقل لنا وعاك لو كوسو هاري قالوا إذ ماشا نوحا ومكشاك شاكي أردو أنا أغدد كان لها اللين وأدد كان سوما للي مهلوي تد كان وأدد المالذات اللو قدي يقانين وميل لقد تابتان ربعين كتابت دقال كان كو أبابلويا ورانو مع إلهي كيان اللي بحني ما شاكتاه واللي بح جي سوا مغشينو إيش اللي بح جيس ولا هو في جام غشون اللي بحنا ما نشكتنا ما ذحين نكون شجعناه ما الدنيار عن غضا مس ما اللي بح سواء قد نجيسين أرت ورك ساعات كنا دجال كان ربع أنا كوك شيء أنا هرت قف أنا كنت دلمنا إلى ماركو ده حوالي نفسدين هرت رأله كهذا قف كنا أسوق سكوي قانوا نكي الدنيار سكوي قانوا الدنيار نكي سكوي قان اللي بحنا واللي بح واللي بمشي وعن كشج ولي ماشي واحد كشيء حوال الله كل ريبه وحير وحن نصف كا وح كوكا مدحين عيس بين ماهد أو علي يو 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 علي يو أنا ما كلي رادو يبر مدحين يا أجون درب حوال الله وعير سما دفاعي إنك جرام أجون هاد ماشي وقده بيسو حوال الجرا سما برتان هذه يبلسون سيلا بلا سدح بلا دفاع وجري سما الهريري سوكيه ذو كل انت سما يا سومن سما هن ما كيه ذو كل انت
مغكوري جيدها النمكي الدفاع كله جرسوما هلجن أقوم جيلن أو يور مدحين الجيل أو حوال الجيل أو يدك أنا قشين ما جرى بل أيجا يدك يد حري سوما هردت كاسودات شرفان واي أنا ون شرفان أو هياه ييسن أنا يمد ولا ليكرا حس موسى يبر إبراهيم يسوع داي وسحان تسوما مركا كوا هذا أنت وركي قديا يري نكان وزيرك ولا دلها حوال الله كلا ولا ما دلها ما حد حوال دايرتي وحدي جرى حس موسى ishay geer arab raahin idii jireen war ibraahin wala ma jeeray war anagu araaday naga tahay xilibanada saaxibade waxaan aqsanaan arkay hays dijiyaano teeda kale hadii lacal ka soo qabo qof oo xumaado hor dadka dhayn ka daba xumaado ma ninki walaalnimo ii hilib iskuulkiin la wareeyay waa gar darantahay sida wiilka meeshaas loogu figeyn karaa rabaa haduu hilib iskuulkiin yaalo inuu iskuulka fogaa laakiin nin adu ma waqal jirtay ilaa nimana ma sayraan ya warka ninka walaalka markuu haday xumaado xumaanta lama faafiyo hawaalana haday warkaas ku xumaadeen raali gulin buuxdan ka siina laakiin daayir uma aqaan in is ahayn ayaga asoo Soomaalinu og yihiin Soomaa laakiin mid ajirta dad waxa jira sidii daalacan jira Soomaa dada maanta dhana waxay la raadinayaan hadaan maal cal madaxweyne sheegay ayuuna maal kasta qabiilkooda sheegaa waa qaylnaan horta cal madaxweyne aan amaano ma ceeba ninki ka xun ma aniga ma asxaan u ihaa ina calama sheegta maceeba hadii la maxaa u sheegana ka war anu hadda xilbaana xilbaan xawaalo guud ah laakiin nimanka sawdki siyo sajada aan ku soo baxay calama madaxweyne hadana wax ka xawaalo ka dhaxay aan hayn wax xawaalo ka dhaxay ama wax Soomaaliyeed ma hayo aniga wixii cali ii dhiibtan haya wax xawaalo iyo wax Soomaaliyeed markaan af Soomaaliyeed aan yeelan ama af xawaalo aan yeelan inta xilbaan calama madaxweyne ninki ugu jeclaanaya iigu runkin cinabaana calama madaxweyne dadka ugu san dheer ugu san dheer asaga ugu la dheersan asaga ugu geysisan wax ka san asan mudan leh aad madaxweynaha guul wadayaasha qaylada badan oo lay isticmaalay oo maali ilaahay kana daba taagan oo sanbulooshi inta 10 qofood meesha soo istaagtay idinka soo doortay hadaan xumahay hadaan samahayba horta idinka magacina matala hadaan aniga hooseeyna idinka hooseeyteen hadaan koreyna koratiin xilka waa iga qaadi kartiin noo dhig waan dhig kartaa laakiin walaal lagu macay karo nin cali madaxweyne ama gabar cali madaxweyne ah in lay caay ogolana dayusiinta diaspora sheega ayaga waxa dhamo la isla waala oo jinni la isku ridaa maxaa cali u sheegi waa war hadaa cali sheegiya waxa ka leeyaan ugu ilaahay iga dhaliya ayagaan xil ii dhiibtay hadaan ayaga bonbonayay bonbonnaa ya ayaga ya bonbonnaa fiiri Soomaaliya rabaa cali inaan baro عيب ميا أبر جيت أنا بوا كلا دكان تو عيرة اللي راه سعدة اللي راه سرورة اللي راه سلابان اللي راه ابن اسكو ما قبته حتى قف ولا بقول إيش شاك تمركو نين يبر دكان مال تجو وحور وش شاك أو نن أجو أنا مركو تجي مش أنا أبو أمانة ما حد يوجر نبي وحي أو قذف أو قلده هو اللي سكفها من الحال لها نجا نقطة ور كان يا لو قلت لين يا الله تبقى ور كان وا ور عراضه دت كان أنا لو تلاقي إن لو كعيا يجون سكوت دفاع عن ذلك أنا كنت دفاع عن أنا وحوالنا كنت دول مين wax darajo aan naga helayaan ma jirtay inaan dhaho waa la daanyeer aniguna boqoraana haday maalintaas ila gashana waa harfaanimo waa jirtahay xalal ciiga la yiraahdo waana maasantiin salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh